Ya wai. Wadah ini kejuna ke full umir. Ya. Wadah ini kejuna ke full. La ilaha illallah. Qabr gada Allah kuku qabu jiyo. Lakta di wa kuku hayna. Ilmi yanu diwayna. Dirbi barina wa sifula. Lanka kalu kabu di wa arare. Qasar taba ina kaga shake. O dabna awan hayn. Maarekta istori yalla isku kakeenay. Walax la alifa hayn. Waxaa laga yaabaa istuudii raadiyo Muqdisho hadii laga raadsho cajilaad waa laga helaa mar ay soo deey la soo deey 82 qisada soo deey waa qisadaba ninkaasu hadii ilaahay ku reenay waxuu dhihi la dhihi jira daahir dhiga juun aribow ka safarsaday soona Jalalaqsi meel afcad la yiraa xamarow geeyey uu suuqa wasdhiigley si caadi isku ma aqoon wuxuu qabay suuxtin dheer uu qabay ninkaas waa suuxi jiray dadka yaqaan waa la sugi jiray waa la sugi jiray ilaahay soo naxi jiray ninkii xoolihii ayagoo u gaday xoolihii wax yar ka dambeeyaan ayuu 9 saac suuxay suuqa wadiilay taqtar ma jira magaalada waqti hore waa aduun lixtankii intaan la soo gaari waa kontameedi meelahaas waa عن تقاد بلق لوك تقاد بلق دي كمان دي توال دي كان مركا سفروا وهاي واسيقينين سوق الكبرتين سيكلوا ما قول دي كافر ساعدون نقول سوح سماي قد قد كعب إيش كقدناه هالقفا قدي كر بيع وا طلق على السي ولا كرفانية ودوبة وا كسوت تبع ما خل كي كسوت تبع وحاج جري مركا نمنا إلى شنا بتوبة إلى شني lugta markay ka gidiyeen waaba siday rabeen waardiye ma leh hirga la soo ciyaas la iska yiri hirga karfantii laga soo yiri banaanka loo soo tooray dadka xamar maba dheedheeraba jilibka waa saara loo leeyahay hagaayuna xamar caadi ugu dii jira waaba si aan caadi ahayn meesha soo yaallo qawr qabri gidin ciisa 8 saac waqti sheegeen ragii joogay markaas ayaa hagaayi yimid ikuu soo naaxay soo fadhiistay intuu fiirshay dabab basharo caqli la waayo wuxuu ogaaday in la duugay xawaalka uu arkay waa qaawan yahay cali suulay ninkii la jiro gugiisu yaqiin ogaaday disley yaro jeeb la waayo camal waa u bilowmay cali suulay gugiisu yaqiin karaa kub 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 waa nin ma yaa waay wadah diga juuna iga fur umir ya wadah diga juuna iga fur la ilaha illallah qabr gada allah kuku qabow jiyo lacagtaadi waa kuu hayna ilmi yaanu diibeyna dirbiga barina waa sii fuula dhanka kale uu ka booday waa carare cali baabulo u tigi cali baabulo u garaa war cali war iga fur war iga fur war maxaa dhacay war dadkii aan qaro wadah diga juuna soo reer soo socday iga fur war iga fur albaabka uu ka furay ninki waa qaawan yahay asiga wuxuu leeyahay waagii uu kugu baryay waa 9 saac waa qaawan yahay kiiyo wadani gugiisii kunuu tiga labadoodi gugii ku jiro oo kala war iga fura waa nin ma waa daahir laa ilaaha illallah islaantii oo guriga joogtay uu kolay ayuu ninkaa in la soo duugay waa u dhintay way maqashay laakiin kuwan waa ka argagax yarsta labadiina qolay isku qataan war iga fura war ma dhimana iga fura war iga fura waagumga u cadaan raba ee islaantii ka furtay dhar xirig fuulay oo wax dhar maba jirin lu xirig badan la saaray walaxay gorgoradeedana walaxay u heshay iyo sinaa ku xirtay kuwii gugii ka furtay war soo bax ninkan waa daahir dhaga juunka taqiineene daahir hebeshiisii hadda waa iga maqantaa laakiin waa laga helaa cajilaha raadiyo Muqdisho waxaa la soo deeyay 82 ninkii sidaasuu ku badbaaday lacagtiisu ku helay soona Jalaqsi ku yimid 7 sano ka bacdi uu afgiyo ku dhintay asoo gibir dhalay ilmo gibir ka dhalay oo ku dhintay sidaas saasi u dhacday waxay ka dhacday Hiiraan